sida Coca-Cola ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya 20 milyan oo bir. Golaha ammaanka ee qaramada midoobayna waxa uu warbixin ka soo saaray xaaladda waddanka Liibiya. Maalin wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Ethiopia. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimcaan Cismaan. Komishanka shaqaabuurka ee dalkani Ethiopia ayaa waxa uu heshiis la gaadhay shirkadda lagu magacaabo Coca-Cola, gaar ahaan waaxda u qaabilsan bariga dalkani Ethiopia waa bariga qaaradda Afrika, waxaana labada dhinac ay kala saxeedeen heshiiskan oo ku kacaya 20 milyan oo birkaasi oo la damacsan yahay in wax laga qabto shaqaabuur loogu sameynayo dhalinyarada iyo haweenka dalkani Ethiopia ku nool. Nugus Tilahun oo ah komishineerka shaqaabuurka ayaa waxa uu tilmaamay in 60% dhaqaalaha heshiiskani lagu shaqaabuur loogu samayn doono dadka ka soo laabtay dhinaca qaxootiga. wagonochaachin wataatochina seetoch komishinka shaqaawurka iyo bahwadaagta kala ayaa iska kaashanaya sidii aanu 600 oo dhalinyaro rag iyo dumar bale oo ka soo noqday socdaalka sharci darada ah sidii loogu sameyn lahaa shaqaawur iyo tababar gaagaaban. Waxaan heshiis la saxeexanay East Africa Fortlink, heshiiskaasina kuma koobnaanayo 600 oo dhalinyarada ah balse waxa uu saameyn ku leeyahay qoysaskooda. Sidaa daraaddeed howlahan yaryar eenu meelaha qaar ka fulinayno waa kuwa u muuqda inay yar balse marka loo fiirsado waa howlo waaweyn oo wax weyn ka bedelaya nolosha dhaqaalaha qoysasadu badan. Geestoodana haddaba mas-uuliyiinta ka tirsan shirkadda Coca-Cola ee bariga qaaraddani Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay dardar gelinayaan heshiisyada noocani ah ee ay dowladda la gelayaan si wax looga qabto camal la'aanta haysata bulshada qaybaheeda kala duwan. Innaga iyo dowladda oo iskaashanayna waxaynu samayn karnaa isbeddel, gaar ahaan kuwa u baahan gacan qabashada iyo taageerada. Heshiiskan aynu maanta kala saxeexanay aad ayaan ugu faraxsanahay. Mustaqbalka dhow waxaanu wadnaa qorshayaal noocani oo kale ah inaanu fulinno. Warka galabnimo ayaa aad daawanaysaan, waxaana ka mid ah wakaaladda iibka iyo maamulka hantida ee dalkani Ethiopia ayaa waxa ay tilmaantay in ay diiwaangelin ku samaynayso hantida dowladda, gaar ahaana kuwa howlgabka noqday. Wariyahayaga Nasiruddin Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey. Wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dowladda ee federaalka oo maalmahan ku howlanayd diiwaangelinta hantida 194 xafiisyada dowladda ayaa sheegtay inay u hirgashay inay soo diiwaangeliyaan agabyada la isticmaalay ee howlgabka noqday, taasoo wakaaladdu ay ku guulaysatay qorshihii loogu talagalay in la diiwaangeliyo. Agaasimaha guud ee wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dowladda ee federaalka, Haaji Ibsa, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku guuleysteen 190 howlihii la qorsheeyey ee diiwaangelinta hantida dowladda, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay agaasimuhu in la diiwaangeliyey baabuur cadadkoogu dhan tahay 2000 oo baabuur, kuwaasoo la sheegay in dib loo dayactiri doono lana isticmaali doono. Wakaaladda ayaa qorsheysay in 4-8 bisha miyaasiya u dhaxaysa ay diiwaangeliso hanti qiimahoogu dhan tahay in ka badan 1 bilyan oo bir, balse waxaa lagu guuleystay in la diiwaangeliyo maalmo qura keliya kala bar qorshihii la qorsheeyey. Guud ahaan wakaaladda iibka iyo maamulka hantida ee dowladda ayaa ku howlan in sanad miisaaniyeedkan ay diiwaangeliso hantida dowladda ee la isticmaalay si wax looga qabto baahiyaha adeega bulshada. Jaamacadda Dilla ayaa waxaa lagu qabtay shirweynihii 10-aad ee dhinaca daraasaadka iyo cilmi baarista, kaasi oo ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen xarumaha tacliinta sare ee dalkani Ethiopia iyo weliba xubno dibadda ka yimid oo shirweynahaasi lagu casuumay. Wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa warbixintan soo socota inala socodsiinaya. Waxaa la tilmaamay inay mudan tahay in fiiro gaar ah la siiyo cilmi baarisyada iyo daraasaadyada kala duwan ee la sameynayo sidii ay u noqon lahaayeen kuwo wax ku ool ah oo laga midho dhalinayo in aad loo daraaseeyo goobaha laga sameynayo. Waxaa jaamacadda Dilla ka qabsoomay kulan halkudhigiisu ahaa daraasaadka iyo isbeddelka bulshada, kulankaasi oo ku saabsanaa aqoon isweydaarsi ay xarumaha sare ee tacliinta dalku isku weydaarsanayeen sida ay daraasaadyadu u noqon lahaayeen kuwo lagu xaliya caqabadaha.
تبارك إكرام وبري علم بارك ترسن شامع دا أديسابا وحوشيغ يا إن دراساتكو يهي مدلقو حاليو ديباتوين كا بطان بزو شغروشال متان سفيونو شغروشالو بالم لاي كن يان اللي فتامي كلو تناتنا تناتنا برمال سناري مالنا waxa kala u xuseeyay jaamacadaha dalku door weyn ku leeyihiin daraasadyada kala duwan ee waxtarka u leh bulshada sidoo kale dr samsung hayle maryam oo ah baray cilmi baare ka tirsan jaamacadda dilla ayaa sheegay in daraasadyada loo sameeyo sida ugu haboon iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka jira ay door ka qaadan karaan xalna u noqonayso bulshada loogana faa'iideynayo really maabarasu ga yaalo chigir mindinno bilo kaza binasu yibalt toru research iwotal apply mohon michel wem maabarasabun chigil lifata ye michel ku xigeenka madaxa waaxda daraasadka iyo cilmi baarista ee jaamacadda dilla dr frehiwot ayaa tilmaantay in jaamacadda dilla ay ku hawlan tahay daraasadyo iyo cilmi baarisyo kala duwan kuwaasi oo la xiriira qaybna ka qaadanaya kobaca iyo dhaqaalaha ee dalka iyo xalinta dhibaatooyinka jira isla markaana jaamacadda dilla ay fiiro gaar ah siinayso sida u soo saari lahayd daraasadyo wax ku ool ah የምህምረምር ትኩረት አቅጣጫዎችን ለይተናል በዚያ አካባቢ ሆነን ምን ላይ بنሰራ ውጤታማ እንሆናለን ኩሎንከኖ ከሰዑዲ ሙደ ለባ ኢሻ ጃማዓ ደዲላ አያ ወሃ ወሃ ኩሎንኪ ተብናዲ ሄር ዓለሚያ ካሶ ኩሳብሰን ዕልሚ ባሪስተ የደራሳዲያ ወሃና ከሶ ቀብ ገለይ ሐሩማ ሰሬ ተዕሊንተ ደልከ የዲበደ አርደይደ የማዓሊሚንተ ጃማዓ kulanweynaha hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee deegaanka Benishaangul Gumus ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada iyo waliba kaalinta ay ku yeelan karaan hay'adaha aan dawliga ahayn sidoo kale waramayay Nasirdiin Xasan kulanweynaha hay'adaha rayidka iyo dawladda ee dawladda deegaanka Benishaangul oo looga hadlayay waxqabadka hay'adaha rayidka iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka ka socda deegaanka Benishaangul ayaa wasi wada jir ah looga dooday inta uu socday kulanweynahan ayaa lagu soo bandhigay kaalinta mashruucaha mashruuca horumarinta rayidku ay ka qaataan hawlaha horumarka deegaanka iyada oo sanad miisaaniyadkan loo qabtay in ka badan 1.9 bilyan oo bir oo lagu horumarinayo mashruucaha adeegyada bulshada deegaanka Benishaangul waxa ka hawlgala ku dhawaad 4 haydood oo rayid ah oo isugu jira kuwa caalami iyo kuwa heer deegaan ah kuwaasi oo fuliya in ka badan 69 mashruuco oo isugu jira hawlaha horumarka madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Benishaangul mudane Siyaad Cabdullaahi oo ka qayb galay kulanweynaha ayaa sheegay in looga baahanyahay hay'adaha bulshada rayidka inay door ka qaataan xaqiijinta baahiyaha aasaasiga isla markaana ay gutaan waajibaadka loo igmaday mudane Siyaad Cabdullaahi madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Benishaangul ayaa ugu baaqay hay'adaha rayidka in ahamiyadda siiyaan hawlaha shaqo abuurka iyo beeralayda si loo yareeyo saboolnimada iyo shaqo la'aanta baahsan ee jirta qaar ka mid ah madaxda dawladda oo ka qayb galay kulanweynahan ayaa soo jeediyay su'aalo iyo talooyin ku saabsan sidii loo sii xoojin lahaa kaalinta hay'adaha rayidka ay ku leeyihiin xaqiijinta horumarka iyo ka qayb qaadashada caawimada dadka ku barakacay gobolka Matakal guud ahaan kulanweynahan hay'adaha rayidka iyo dawladda u dhaxaya ayaa la isku soo qaatay in si wada jir ah looga shaqeeyo hawlaha horumarka ee adeegyada bulshada waxay haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ansixiyay 6 hay'adood oo ka tirsan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa kuwaasi oo ka hawlgali doona xabad joojinta dalka Liibiya waxaana goluhu ugu baaqay dawladda midnimada ah ee waddankaasi dhawaan laga aasaasay in ay ka shaqeyso diyaarinta doorasho xor ah oo ka dhacda bisha December 24-keeda xabad joojinta dalka Liibiya ayaa waxa ay dhaqan gashay bishii October ee kal hore waxaana la tilmaamayaa in ay weli xidhan yihiin wadooyinka halbowlaha ee isku xidha magaalada Sirte iyo sidoo kale magaalada waddankaasi ku taalla ee Misrata 15-kii ee bisha ayaa waxa la tilmaamayaa waa bisha March in la dhaariyay dawladda cusub ee waddankaasi taasi oo ay ku mideysan yihiin labada maamul ee ka kala tirsan ama se ka kala arrimin jiray bariga iyo koonfurta dalka Liibiya ugu dambeyntiina dawladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay dalkeeda ka ceyrin doonto 10 ka mid ah diblomaasiyiinta waddanka Mareykanka ee ku sugan dalka Ruushka
talaabadani ruushku uu qaaday ayaa waxaa lagu sheegay in ay jawaab u tahay cunaqabateynta uu dhowaan soo saaray Mareykanku waddankaasi ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo haddaba waxa ay tilmaantay in geesta kale ay jiraan 8 ka mid ah diblomaasiyiintaasi oo laga mamnuucay in ay waddankaasi galaan. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka, ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay sidoo kale xidhi doonto hay-adaha aan dowliga ahayn ee Mareykanka ee waddankaasi ka howlgala. Qodobada ugu doorka roon warkayaga galabnimo waxaa ka mid ah Komishanka shaqaabuurka ee dalkan Ethiopia iyo sidoo kale shirkadda Coca-Cola ayaa waxay kala saxdeen heshiiska ka caaya 20 milyan oo dir. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobayna waxa uu go'aan ka gaaray xabad joojinta waddanka Liibiya. Tahay daawadayaal, gudahaan warkii galabnimo ayay warbixintaasi u dambeysay. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinayay. Aniga ayaa saxaabta kale ay kala qayb gashay, waxaan u dhaafayna.